بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عويسون ونكسن لقستيال كون سودة وادة برامشكي عاواء يدلجر وهبين نمو أربعة بحيس خمسنا إسو قليسة تاريخ دون أيكو بيغان تهي سقالي طبانك بيشه طبانات سند اللبكو اللباتاني اللبو برامشكو عاواء قالك عيينك ماان دون صاحبي القطب بضا أن إذن هيا وحا كميدا محكمة درجة كواد إيه قبل كنوغال أو حكونا كوردي دادكو إيدي سناق كغنعسي قيد قواحا وحقردك degmada xarfo oo ka soo horjeestay suudimaha ay shaacisay wasaaradda arrimaha gudaha dawladda Puntland mid ka mid ah beelaha deg Puntland oo soo dhaweeyay doorashada qof iyo cod isla markaana ka soo horjeestay cadeynta suudimaha degmooyinka ee goboladaasi ay degaan barakacyaasha ku nool kaamamka ku yaala degmada Dayniile oo ay saameysay roobabkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho xagee ku dambeeyay dhismihii garoonka kubadda cagta ee magaalada Baran warbixin ayaad maqli doontaan qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idin hayaa magacii ku wajee kay daljir galkacay ayaan ku sugnay dhamaan FM-yada daljir ku baahsan dowladu galmudug Jubaland oo deegaanka Soomaalida xeebaha Yemen iyo Cumaan idaacadaha baa wadaagtan ay siin Soomaali Amerika radio kay looy mid 7.7 FM dalkaas Mareykanka radio jirriibna degmada jirriibna radio xarfo degmada xarfa aaladeen barnaamij bulshada sida live Facebook YouTube Twitter appka daljir stream live ko caalam koran aan naga dhageysanaysan ee u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan shirkada caalamiga ee Samtel waxa ay markasta ku haysa adeegyo casri ah internet حواري سعود صريو إيو هذا القيمة جبان أديق إنترنتك قراع بقول يلابو كدبنا دورو نوع حرمو إيادو باهانتا سيدا مالين لي كرشوغو 0.2 أو كوهادل أفر يلاباتن ساعدو تلفون كهاغا كرشوغو شن يلاباتن سنتي أو هل شن بقول أو إمبيو إنترنتا كونا هادل أفر يلاباتن ساع سبلاشا كرشوغو كونتون سنتي أو هل لباتشي بيو إنترنتا كونا هادل أفر يلاباتن ساع سبلاشا ku shuba hal dollar oo hel 3 GB oo internet ah kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah ku shuba 3 dollar oo hel 8 GB oo internet ah kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah telefoonkaaga ku shuba 5 dollar oo hel 20 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah ku shuba 10 dollar oo hel 30 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah xirmadan maalinlaha oo dhan waxa ku raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah way hagaag masuuliyiin hore loogu eedeeyay ka ganacsiga geed quwaaxa ayay maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal xukunna ku riday hadaba waxa warbixintan si aan baqadaya wariyeena Cabdishakuur Muxyiddiin Sunigaagaab maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta ay taariikhdu tahay 19ka Oktoobar 2022 waxay u fariisatay kiiska geed quwaaxa oo muddo ka tagnaa gudaha Puntland ugu horeen waxaa dacwada furay xafiiska xeer ilaalinta gobolka Nugaal waxaana soo jeediyay eedaha eedaysanayaasha ee ka mid ah dastuurka ugu sareeyo waan ku soo eedeynay qodobka 19aad farqooyinka 1aad iyo 2aad iyo 3aad ee dastuurka dawladda Puntland sidoo kale aan ku soo eedeynay xeerka ilaalinta maareynta deegaanka qodobada 13aad 15aad iyo 18aad hore aan ugu sheegay una qoran sida tan oo ah harfiisa ba ta iyo ja waxay qoran tahay lama goyn karo lama ridi karo lama qaadan karo lama gubi karo lama dhaawici karo khayraadka dhirta si uu uga ama isagoo u adeegsanaya ganacsi uma isticmaali karo lama xagaafi karo lama qaadan karo beer ahaan looma isticmaali karo kadib markaan arkay hawsha uu ku dhex jiro maxkamadda sharafta leh san hore u sheegay ama warka haddana akhrinayo ku jira sheegashada liibaan uu sheegay inuu cabdiraxmaan ka qayb ka ahaa kiiskaas oo ka baxsan cabdiraxmaan kuma aynu anagu hadeer kuwana laakiin isaguna nooma qarsanaa maxkamadda sharafta leh xeerarka shariicada islaamka oo aayaadka iyo axaadiista maxkamadda eeda ku qoran maxkamadda ka horshee ka horqariyay hadda kahor iyo qawaaniinta dalka oo dastuurka ugu sarreeyo xeerar iyo xeerarka gaarka ah sida xeerka ilaalinta deegaanka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed dhammaantood marka la isu wada geeyo waxaan soo jeedinayaa Liibaan Cali Fowd maxkamaddu inay ku xukunto 10 sano oo xariga iyo 2000 oo dollar oo ganaax ah sidoo kale maxkamadda sharafta leh inka la yiraahdo Cabdiraxmaan Jawle maadaama san maxkamadda ka hor sheegay aysan jirin
cadeyn ka baxsan sheegashada liibaan sidoo kale warqadaha haddeeraan maxkamadda u dhiibay ee soo daabacay oo dhex maray liibaan iyo ninka la yidhaahdo iyo cabdiraxmaanna ay yihiin niman isku dhacay oo isqabtay oo sheegashadiisa wax ka baxsan oo caddayna aanaan u hayn maxkamadda sharafta leh waxaan soo jeedinayaa in cabdiraxmaan laga dhaariyo arrinta aynusan wax shaqaa kulahayn la kulahayn ka adeegin kana shaqayn sidoo kale waxaa hadalka la siiyey eedeysanayaasha iyo qareenkooda si ay isaga difaacaan eeda loo haysto oo intaas ay qaban karto qof kastoo muwaadin ayaa ay qabanaya oo ku faraxsanahay inaan maxkamadda soo ajiibay oo ku faraxsanahay inaan horjoogo waana sidaan qirayna aan ama sheegay oon ku faraxsanahay eedii ugu eedeeyey xafiiska xeer ilaalinta baaritaan iyo baaraande kadib isagoo kaashanaya laanta gobolka Nugaal ee dembi baarista ee CID-da in aniguna aanan qiraal ahayn caddeymihii loo baahnaa ee dembigan laygu yeelan lahaana laga waayay sidoo kale siduu sheegay liibaan cali waxaan ku soo aruurinayaa anigu markaasaan kulmaynay shahaadadii ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga ayuu watay wuuna xirnaa waana la soo daayay waxaana loo soo daayay markaa wixii laga qoray way taallaa oo markaas waxay cuskanayeen maadaama uu shahaadadii ganacsiga uu watay isla markaasna loo siiyey wax loo yaqaano agribusiness agribusiness in general terms waxa weeyaan waa beeraha iyo wixii la xiriira marka ayadan intaas kaga baxaya laakiin waxaan adkaynayaa dembigan la yidhi wuu dhacay anigu ma gelin sinan uguma gelin lahayn liibaan sidoo uu sheegay hadda xafiiska xilaalintuna uu sheegay liibaan waxyaaba badan buu hadallo badan buu maxkamadda ka yidhi dad badan buuna sheegay inay barnaamijkan wax kale lagu leeyahay laakiin waxa ugu muhiimsan liibaan markuu shaqadan qabanayay shaqo dhuumaalaysiyo oo tuugnima ama black market ma ahayn xafiisyaala oo cad oo xafiis uu u furtay oo dad shaqaalaysiiyabe hadday suuragal tahay ay socon karto maadaama uu dalka ku cusbaa oo geedkana yaa geed laga faa'iidaysan karo dhoofintiisa iyo beeristiisaba waxay ahayd maalintii koowaad inay u sheegto qoladii u tegay wasaaradda deegaanka uma aynasi sheegin liibaan uu noo sheegay waddada uu maray inuu wasaaradda deegaanka tegay inuu ayaga la hadlay inay sambalka ay dhaheen noo keen kabacdina uu geeyey ayaguna ay ugu dambeyn soo xireen guriga ugu galeen intaasoo dhan buu way caddahay haatan waxay maraysaa mar haddii xafiiska xeeraalintu uu yidhi gabagabay annaguna inaan arrintan waxa waaye gabagabada maraysa aan gabagabaysan liibaan muddo 9 bilood buu ku xirayaa qadiyadan haddaysan ku aysan hay 8 bilood 9 bilood meelahaas maadaama liibaan maxkamaddan iyo kuwii ka horreeyay uu ka sheegay yiraa anigu waxa kan waxaan u qabay inaan wado sharciga ku socdo waa bini aadam wuu qaldami karaa liibaan dalka iyo dadka ma aqoon markii ugu horreysay uu yimi baahay in la hago buu u baahnaa haddii ay dib tahay oo ay qalad tahay dhirtaa in la jaro ama xaaluf tahay markii ugu horreysay laama ay khuseyso u tegay codsiyada u dirsaday iyo ahadin inay ahadaan ka joog dhanka kale waxay maxkamaddu wax ka weydiisay qareen cabdiweli oo qareen u ahaa wasaaradda ganacsiga puntland shahaadada ganacsi ee uu qaatay liibaan cali food midna waxaan rabaa inaan maxkamadda u caddeeyo wasaaradda ganacsiga brosayskay madhay iyo wixii ay siisay waxa ay yihiin mudane guddoomiye garsoorayaal taariikhdu marka ay 29kii bishii 9aad 29kii bishii 11aad 2021ka waxaa wasaaradda ganacsiga yimid liibaan oo ah muwaadin xaafiiska iskuduwaha gobolka Nugaal wuxuuna ka codsaday in la siiyo sida ku cad warqadda 28aad ee bishii 11aad 2021ka in la siiyo ruqsad ganacsi ama shati ganacsi waxaa loo dhiibay foomka diiwaangelinta oo ay tahay muwaadin kaste oo soo codsada in uu wasaaradda ka soo codsado loogu dhiibo inuu foomka ganacsigiisa iyo waxa uu yahay uu ka buuxiyo foomka loo dhiibay
liban waa foomkaas warqadda uu keenay codsigaana waa midaan ku taariikhaysan 28-dii wuxuu liban wasaaradda u sheegay inuu samaynayo ganacsi food and fruits khudaarta iyo kalluunka inuu dhoofinayo waxaan ka shaqaynayaa buu yidhi inaan khudaar dhoofiyana waa rabaa inaan kalluunka dhoofiyana waa rabaa sida ay maxkamadda aan u soo gudbinay qoraalkeeda waxay ku caddahay foomka diiwaangelinta isaga uu diiwaangeliyey warqadda codsiga uu ku codsaday in ganacsiga loo siiyo shahaadana kuma cadda meel dhir jaris ah ama meel dhir inuu jaro loogu ogolaaday ama meel dhir inuu jaraa wasaaraddu ay ku bixiso kuma cadda intaa kadib waxay garsoorayaasha maxkamaddu go'aan ka gaareen dacwadii iyadoo mas-uuliyiin hore looga eedeeyey kiiskan lagu waayey wax dambi ah sida ay sheegeen garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee dacwadda dhegaystay halka xukun lagu riday liban cali food oo lagu helay ka ganacsiga geed quwaxa markii ay sugnaatay eedaysane ninka la yidhaahdo liban cali food in uu qirtay dhirta inuu jaray sida uu eedda ku soo gudbiyey xeeraalinta gobolka markay sugnaatay eedaysanuhu dembiga lagu soo eedeeyey kii galay inuu yahay markay aragtay dhulka ilaahay siduu uga hadlay walaa tufsiduu fil ardi bacda islaaxiha markay aragtay qodobada uu ku soo eedeeyey ay ka mid yihiin maaraynta deegaanka iyo ilaalintiisa khaasatan qodobka 13-aad xarafkiisa sa oo muujinaya inaan la ridi karin la gadan karin sina loo geli karin aan kee sharci loo samayn karin dhulka lagu xaalufiyo daruurina ay tahay dhulka in la xaalufiyo inay mamnuuc tahay qof waliba daruuri ahaan ogyahay waa cilmiga qof waliba ogyahay in daruuri waxaa la yidhahdaa waxa qof kasta ogaan karo dhulka in la xaalufiyo inay xun tahay qof waliba waa ogyahay kaas oo marka qodobada kale soo khulaaseeyey oo ay ka soo saareen laba sano nihaayigiisa meesha ugu dambaysa ilaa 6 bilood ilaa 2 sano maxkamaddu waxay ku xukuntay liban cali food 2 sano oo xarig ah iyo ilkuhayn lala socdo mustaqbalkiisa intaasuu billahi tawfiiq maxkamad markay dhegaysatay qoraalka uu maxkamadda ka hor aqriyey xeeraalintu oo uu ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan salaad maxamuud qoraalkii isaga laga qoray oo uu laga soo qoray qoraalkaasoo aysan wax muujinayaa ku jirin inuu dembi galay xeeraalintana aysan wax caddayna keenin ugu dambaynteena ay tiri ha la dhaariyo uu yidhi uu soo joodiyey laakiin wax eed ah oo ama qiraal ah ama laga qoray ama caddayn uu maxkamadda horkeena aysan jirin eeddaas dhirjaridda ah maxkamaddu way ka baryeeshay laakiin waxay ku xukuntay $1,000 oo ganaax ah oo ah ballankii la balabeeyey 29-kii bishii 8-aad isagoo og uu ku soo xaadiri waayey saddexda kale iyaguna maqanayaasha ah oo Cali Naasir iyo Naciimo Jaamac iyo Shaafici Cabdi iyagana sidoo kale waxay ku xukuntay $1,000 oo ganaax ah raxfaan baa ka furan qofkii ku qanca waa ku qancay qofkii aan ku qancini kuma raxfaan buu ka qaadeen qofkii kalena ku qanca qodobka ay loo cuskaday waxa weeye 95 habka xeerka ciqaabta wabillaahi tawfiiq cabdishukuur muxiidiin cabdulqaadir cabdishukuur gaagaab raadiyo dalijir garoowe waa hagaag waxgaradka degmada xarfe ee gobolka mudug
ayaa ka cabanaya suhdimeynta ay sameysay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo ay dhawaan shaacisay isla markaana ay sheegeen in deegaanka hoos yimaada xarfad la hoos geeyay deegaanka kale. Hadaba Obe Barra Cali oo ka mid ah waxgaradka degmadaasi ayaa iga warramay waxyaabaha ay ka cabanayaan. Ama Barra Cali waxaan ahay oday ka mid ah odayaasha deegaanka degmada Xarfo oo waxgaradka waxaan ka cabanaynaa suuxdinayntan ka cabanaynaa magaalada. Haddana cabashadeedu waxay ku sameysan tahay waa sii madaxweynaha Puntland qeyr badalaha siiya uu ku baaqay in doorasho qof iyo cod haddaba shaqeeya qabanayo. Aad iyo aad baan barnaamijka u soo dhoweynaynaa. Aad iyo aadna waxaan ugu qanacsannahay madaxweynaha iyo hamigiisa iyo arrimaha uu ka wado dalka oo runtii aan odhan karo waa wax wax ku ool ah oo waxtar ah. Dhammaanna cid kasta oo reer Puntland ah oo wadaniyad fiican oo Puntlandnimo ah ay magamasha ku jirto ay soo wada dhoweynayaan. Marka barnaamijkaas waa barnaamij runtii bogaadin mudan. Aad iyo aadna madaxweynuhu uu magaranaysa isha uga shiday. Aad iyo aadna madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Waa la shaqeynaynaa haddii aan nahay degmada Xarfo iyo deegaanada laga xukumo. Aad iyo aadna uga bogaadinaynaa dalgis madaxweynaha abaal buu nagu leeyahay haddii aan nahay reer Puntland ama aan nahay degmada Xarfo iyo nawaaxigeeda. Marka arrintaas aad baan usoo dhoweynaynaa. Horta marka koowaad, marka ku xigta cabashadeedu waxay ku salaysan tahay deegaanada waxaa jirtay guddi la yiri waxa geeraadindii waxay ahaayeen inay xuduudaha soo sameeyaan goor ay wax barteen iyo goor ay wax soo sameeyeen. Nin anagu kama warramno baraha bulshada an waxaanu ku aragnay suhuulimaha iyo xuduudeynta. Marka aada ba haddii aan nahay degmada Xarfo nolo kugu show falay oo nolo xumeeyey oo dhibaato nolo kugu sameeyey deegaano magaranaysaa anagu aanu ahayn ayaa magaranaysaa waxa la raacsiiyey deegaano kaleeto. Waa gartay guddigaasi ma guddiga doorashooyinka qof iyo cod oo deegaanada marayayba may waa kuwa muxuu ahaa xuduudeynta oo wasaaradda arrimaha gudaha dhisay la yiri oo baraha bulshada aynu ku wada aragnay kulligeen oo adigu haddeesaan adigu waxay waradii baan soo saaraya weeye magaalada. Waa gartay maxaa ku jaban wasaaradda arrimaha gudaha suudimaha ay soo saartay oo aad ka cabanaysaan idinku? Waxaa ku jaban tasuurka Puntland wuxuu dhigayaa gobol kaleeto in aan loo dhici karinin ama aan magaranaysaa deegaanada gobolkaas uu sheeganayo gobolka la raacin karin. Tusaale ahaan markaan kaaga soo qaado gobolka Nugaal iyo gobolka Mulug xuduud buu lahaa soo jireen buu ahaa dowladdii horeeto oo dalka ay ka dhacday. Waa la yaqiinay Soomaaliya oo dhan way tiqiinay xuduudda gobolka Mulug uu la lahaa gobolka Nugaal. Makhaayadda ina shibban ayay ahayd geedka yuhubka ah ayay ahayd. Marka wax magaranaysaa murangeli kara ma ahayn iyo waxa la isku qaldi kara midna labadaa gobol marka waxa weeye xuduuddooda halkaasay ahayd. Marka Nugaal baa soo gashay xuduudda magaranaysaa ii sheeg muxuu ahaa oo guriga ka dhisatay xuduudda gobolka Mulug. Haddeetaana iyadoo ay sidaas tahay dowladduna ay og tahay wasaaraduna og tahay dhammaanna Soomaaliya ka wada warqabto meel kastoo ay jirto reer Puntland ayaa waxaa dhacday in Nugaal raacsiiyey deegaano gobolka Mulug laga xukumo iyo degmada Xarfo sida magaranaysaa iskudhoonka iyo Farjano iyo Faratooyo meelo kaleeto waxyaaba noocaas ah. Taasoo waa arrin runtii aada iyo aada cadaalad darro u ah, wax saxana maaha. Waxaan leenahay dadka hawshaas ka shaqeeyey dad saxa maaha leeyahay oo waa dad aada u khaldan. Tusaale ahaan haddaan dhanka kale uga gudbo Jashiiban oo iyana gobolka Mulug nagala tirsan meesha la yidhaahdo magaceeda Gosow oo 28 kilometer degmada Xarfo u jirto gobolka Mulug laga xukumay oo Xarfo anagu aanu xukumay oo mashaariicdii hadda aan ka fulinay iyo hawlihii aan ka qabanay saacadatan muxuu ahaa ay ka socdaan Gosow waxaa la yidhi waxaa la raaciyay Jiriiban oo 280 kilometer u jirta. Kow magaalada Gaalkacyo anagu waxa weeye waa nala kala gooyey oo degmada Xarfo saad ogtahayda degmo waxa weeye degmooyinkii dambeeto oo dowladda Puntland dhisay bay ahayd awal Gaalkacyay ka tirsanayd. Marka maadaama degmada Gaalkacyo iyo degmada Xarfo la kala gooyey oo laba degmo laga dhigay waxay ahayd in xuduudaha loogu qaybiyo si sax ah
oo siman oo weliba haddii cid loo heelinayo loo heeliyo degmada tan cusub oo diid ah waxaa la yidhi xuduuddeedii waxaa laga dhigay baa la yidhi meesha la yidhaahdo ula farxaan oo 8 kilomitir u jira degmada xarfo margaaya iyo bacaadweyn iyo deegaanadaas oo dhanna waxaa la yidhi gobolka mulug oo 70 kilomitir annagaa noo jira baa la raacsiiyey marka arrintaas arrin saxa maaha arrin la gaalan karana maaha arrin cadaalada maaha marka waxaan anigu isleeyahay waxaas oo dhan markii laisku soo wada xooliyo aan ka cabanayno waa arrina lagu xumaynayo doorashada qof iyo codka madaxweyne puntland uu ku dhawaaqay dadkuna u riyaaqay lana soo dhaweeyey laguna wada qanacsan yahay koolo rarta inay xagal daaciso oo dadka iska horkeento oo doorashadu aysan qabsoonin oo dadku madaxiyo majaha isla galo oo waxba hagaagi waayaan dad ka shaqaynaya madaxweynahana iskaga dhigaya iyo dowladda inay oo shaqaynayaan haddii aan ku run yahay si dhuumasho ama qarsoodiyana magaranaysaa madaxweynaha raba inay waxay daaciyaan iyo barnaamijka uu wado inay dadkaas yihiin baan anugu aaminsanahay waayo waxaad ogtahay muddo tiro badan madaxweynaha waxaa la shaqaynayay dad lagu xamanayay in ay maaragta kasoo horjeedeen oo asaga aysan la shaqaynaynin markii dambetana ay soo baxday inaysan la shaqaynaynin marka kuwa kalena kuwii inay ka mid yihiin baan qabaay oo ay doonayaan inay wax dhibaateeyaan oo doorashada tana aysan qarsoonin hamiga iyo hanka madaxweynaha sharafta leh iyo dowladda puntland iyo dadka reer puntland oo doorashada qof iyo coda doonayaa dad kasoo horjeeda oo ayagoo isqarinaya haddana wax dhibaateynaya si ay dadka iskaga horkeenaan wixiina aysan u qabsoonin dad noocaas inay arrintaa ka dambeeyaan baan filayaa. Waxa aad sheegtay cidda aad ka cabanaysaan inay tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo dowladdii ah, haddana waxaad tiri dad dowladda kasoo horjeeda arrintaas sameeyey, ereygaasi see isku qabsanaya? Wuxuu isku qabsanayaa dee cadel gacaliga waa wax loo qaadan karo weeye. Anagu haddeed tatan cid waxaan soo saartay ma naqaan baraha bulshadaana ku aragnay marka dee wasaaradda arrimaha gudaha soo saartay arrintan maadaama ay ku shuqulayd adiga xuquuqaha iyo waxaas in ay ayagu ka shaqaysay baa dadku sheegaya marka wixii haddii ay yihiin wax official oo wanaagsan oo cadaalada oo dadka u wada dadku ku wada qanci karo mar haddaysan wixii ahayn waxaa loo qaadan karaa in ay tahay dad maaragtay kasoo horjeeda nidaamka dowladnimada iyo asxaabta iyo horumarka dalka iyo in hore loo dhaqaaqo dad kasoo horjeeda inay yihiin baan anigu ka fakir ahaan aan u qaatay haddeerna waxyaha uma cadayn karo sababtoo ah waxa weeye wasaaraddu ma aysan cadaysan oo ma aysan oran annaga ayaa weeye dadka halkaas soo dhignay. Waa gartay. Ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa dowladda iyo wasaaradda ku shaqul leh arrinkan aad ka cabanaysaa? Adeero, waxaan ugu baaqaynaa in arrintaa wax laga qabto dadka aan laysku horkeenin, ummadda aan laysku dirinin, barnaamijka aan la cuna qabatayn barnaamijkan waa soo dhaweyna, waa barnaamij muhiim ah madaxweynaha iyaga iyo dadka kaleeto oo loo shaqeynaya iyo dowladda intaba waa ku gala taagannahay, laakiin in ummaddii laysku horjeeno oo ummaddii laysku diro oo ummaddii madaxa laysu geliyo oo wixii ay hilib isku noqdaan oo cadaalad darra ay timaado oo deegaan deegaan loo dhaco waxaasoo dhan waa wax magaranaysaa barnaamijkana cuyaamin kara dadkana isku diri kara ummaddana iska horkeeni kara. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda puntland oo madaxa u sareeya ee dalka ah iyo cidadii kaleeto oo arrintaas ay qusayso inay farageliyaan waxna ka qabtaan hawshaas. Wixii la khaldayna haddii dowladda ay kasoo bixeen dib loo saxo, intaasaan ka cabanaynaa haddii aan nahay waxgaradka degmada xarfo iyo nawaaxigeeda. Bahagag, dhanka kale mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa soo dhaweeyey doorashada qof iyo cod isla markaana kasoo horjeestay xadaynta sowdmaha. Haddaba wariyaheena Maxamed Daljoog ayaa warbixintan sii aan baqaadaya. Odayaal dhaqan cuqaal waxgarad kala duwan ayaa kulan ay ku qabsadeen magaalada Boosaaso oo uga hadlayay arrimaha soo hodimaynta degmooyinka iyo doorashada golayaasha deegaanka ee qabashadeeda iyo geedi socodkeeda waddo xukuumadda dowladda Puntland. Odayaashii iyo waxgaradkii munaasibadda ka soo qayb galay oo hadalka iskaga dambeeyey ayaa sheegay in ay doonayaan doorasho xor iyo xalaal ah dhammaana si toos ah gobollada Puntland uga qabsoonta ayna soo dhaweynayaan, balse ay isla ogsan yihiin hannaanka deegaanada iyo habrahooda doorashadu ay ka dhacayso. Odayaashii iyo waxgaradkan ayaa kulankan baaq uga diray madaxweynaha dowladda Puntland
iyaguna u sheegay in ay warqadan wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday ay ragaadin ku tahay habka geedi socodka doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland. Sidoo kale odayaashan ayaa sheegay in aysan wax doorasho ah ka dhacayn deegaanada iyo degmooyinka ay ka soo jeedaan haddii aan dib loo sixin warqadan ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. بسم الله الرحمن الرحيم قولها قورتيدا بيشا ديشيشا تاريخ دا سيديا تومانكا بيشا تومناد لباكون إيو لبيا لباتان ورسا حافظيت لمان قورتيدا عقاشا نبادونا دا أقوييهانكا وحقارتكا بيلاها ديشيشا أحمد هارتي وحا أي سود وينيان هنانكا دورشا دا قوفيا عد كا هيرقليا ديغانا دا بوتلان hanaankaas hufnaanta iyo nidaamka leh ee hoggaaminaya doorashada oo hoggaanka u yahay mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxay beesh u soo dhaweeyneysa si mugle gudahan beeshu waxay si buuxda uga hor imaaneysa warqada baraha bulshada lagu faafiyay ee ku suntan xogta soodimaha gobolada iyo degmooyinka taas oo ay sanbeenin run ahaansheeda wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland warqadaas gabi ahaan waxa ka muuqda khaladaad badan oo dhaawac ku ah qabsoomidda doorashada xor iyo xalaal ah waxaana kamid ah deegaano aan jirin oo ku qoran warqada deegaano jira oo laga tagay gaar ahaan deegaanadii doorashadu ay ka dhacday 1968 masafada deegaamada ay isu jiraan oo gabi ahaan khaldan kilometir ahaan jihooyinka deegaamada qaybtood oo khaldan hal deegaan oo ku wada jira deegaan laba degmo ah markii la fiiriyo khaladaadka kor ku xusan hadii aan la sixin waxay cawaaqib xumo ku noqon karaan hanaanka doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda dhammaan guud ahaan deegaanada Puntland gaar ahaan deegaanada ay degto beeshu taas oo aysan beeshu raali ka ahayn ugu dambeyn waxay beeshu cod dheer ku muujinaysaa khaladaadka ku jira habka hadda wax u socdaan waxayna cadeynaysaa inaysan qayb ka noqon doonin doorasho kasta oo ka dhalata soodimaha khaldan oo aanay ka qabsoomi doonin dhammaan deegaamada ay degto beesha dishiisha ee Axmed Harti golaha guurtida meesha dishii Axmed Harti assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh sida in loo wada socono ognahay Puntland ama deegaanka Puntland waxay ku jirtaa marxalad doorasho qaban qaabo doorasho qof iyo cod ah golayaasha deegaanada magaalooyinka in dadka matalaya ay soo doortaaneen barnaamijkaas guud ahaan anagu ku hadlay magaca bulshada meeshan fadhida si mugle baan waxaan u soo dhaweeyneynaa inay darka ka hirgasho oo dadku ay doortaaneen dadka ku matalaya deegaamadooda mas'uuliyadda u dhiibanaya nin magaalooyinkooda golaha deegaanka intaas ka gadaal waxa jirta oo aan sugeynay waayadan aan doorashada qabanqaabadeeda ka mid ahayd in wasaaradda arrimaha gudaha ay diyaarisay degmooyinka soodimaha degmooyinka iyo meelaha degmo kasta ay loo calaamadin doono seejooyinkooda barnaamijkaas isaga ah waxaan u jeednay wasaaradda arrimaha gudaha inay diyaarisay kuna wareejisay gudiga doorashooyinka tabiq waxaa soo baxday maalmahan saa la socotaan warqad wareegaysay social media warqadaas oo la sheegay inay ka mid ahay dukumeentigii ay diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha warqadaas runtii markii dadku akhriyeen oo waa la wada arkay waa warqad aad iyo aad ay uga muuqato khaladaad runtii qof mas'uul ah iyo wasaarad u haya ama wasaarad dii ugu muhiimsanayd dowladda Puntland inay ka suurtoodo maahan qof xataa deegaankan aqoon jiray ama jooga oo kale aan ka suurtoobi karin khaladaad ku yaal marka la fiirsho runtii qodobka warqadaasna wasaaradda arrimaha guduhu
runtii ma aysan beenin oo kama aysan hadlin. Marka waxaan rabnaa warqadaasi waxay ku abuurtay bulshada walaac, waxay ku abuurtay kalsooni darro, waxay keentay dadku inay ka shakiyaanin nidaamka loo guurayo oo qof iyo codka iyo doorashooyinka inay shaki ka qaadaan. Marka ay arkeen warqadaas waxyaalaha ku qoran oo runtii ah waa xaqiiqada ka fog, waaqaca ka fog, aan qofna rumaysan karin. Waxaan soo jeedinaynaa oo wasaaradda iyo cid kastoo shaqo kuleh aan ugu soo jeedinaynaa warqadaas hadday tahay warqaday wasaaraddu diyaarisayna in warqadaa dib loo eego, weliba dib eegis la saxo ma ahane ciddii qortay in tallaabo laga qaado. Haddaanay jirin warqadaasi oo been abuur tahay, waana rajaynaynaa inay noqoto inay wasaaraddu war rasmi ah ka soo saarto oo beeniso, sidaasaan u yeeraynaa. Waxaanu saa u yeelaynaa, waxaanu rabnaa in ay barnaamijkan la wado uuna dhicisoobin, bulshada kalsooni darro lagu abuurin, si cadaalad ah oo sinaan ah oo dadku xuquuqdooda ay ku helaan oo dadku matalayaashooda u soo doortaanin. Waxaan rabnaa in arintaas dowladdu xil gaara iska saarto. Warqadaas baraha bulshada taalla oo khaladaadkeedu cad yihiin in bulshada laga shaafiyo oo waxa weeye waxay ku fadhido loo caddeeyo. Qodobkaas baan aad iyo aad u soo jeedinayna, kuna waana ka rajaynaynaa inay dowladdu doorka qaadan doonto. Warqadda baaqu ku qoran yahay oo soo saartay guursida meesha dishiishe, shikani ma aha mid kooxo gaara ama siyaasad gaara laga leeyahay, waa soo bandhigid dareenka deegaanka degmada Boosaaso oo ay soo qaban qaabiyeen guurtida beesha dishiisha Axmed Harte. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa haddii lagu sheegona waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelona waa laysa sheegaa. Annagoo deegaankii degmada Boosaaso ah, sida horeba loo sheegay, waxaan soo dhaweynaynaa doorashada qof iyo cod oo xalaal ah. Waxaanu ka soo horjeednaa qaabka hadda wax loo dhigay oo warqadda la sheegay oo ku jirta social media-ha oo wasaaradda ka soo baxday. Oran mayno hadday jirto iyo haddaanay jirin, waayo asbuuc bay ku jirtay inay jirto warqadda wasaaradda ka soo baxdayna waa wax cad, maadaama iyada aanay beenin beesha dishiishe oo ah deegaanka degmada Boosaaso. Waxay caddaynaysaa qaabka ku cad warqaddaas inaanay kaga qayb galayn doorasho qof iyo cod ah ilaa la saxo. Degmada Boosaaso bariga waxay xuduud kala leedahay degmada Qandala, dhammaan seejooyinkii bari oo degmadu ay ku lahayd wax lagaga xusay ma jirto. Hal goobba lagaga xusay, goobtana waxaa lagu tilmaamay inay ka xigto galbeedka 25 kilometer. Waxaa halkaa ka cad in ay qoreen dad aan deegaanka aqoon u lahayn, dad aan mas-uuliyad iyo magaranaysaa ummadda inay dhex ama mas-uuliyad qaado aanay ka muuqan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa laba kelmadood, kelmadna inaan wasiirka arrimaha gudaha dhaho, kelmadna madaxweynaha dhaho. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu sheegay Puntland dhismaheedii in lagu barwaaqoobay, lagu baraaray, lagu hormaray, gaar ahaan gobolka Nugaal faa'iido gaara uu ka helay, garoobihiina la guursaday, goofafkiina la gatay, guryahaana la kareysay. Wasiirka waxaan leeyahay, sida wasaaraddaada warqadda ka soo baxday aad hurmuudka u tahay, hadday sidaa ku socoto faa'iidadii aad sheegtay baad luminaysaa, waxaad iska saartaa mas-uuliyad gaara, waxaad saxdaan warqadda ka soo baxday, ummaddana inaad cadaalad fashaan. Beeshu waxay caddaynaysaa qaabkaas inaan deegaankeeda wax doorasho la yiraahdo aanay ka dhacayn oo ay ka soo horjeedo ilaa laga saxo. Madaxweynaha sharaftan wada waxaan leenahay wuu cudur daartay, wuxuu noo sheegay 4 sano in meelo kale iyo qolyo kale ay wax u sheegayeen, laakiin maanta uu diyaar u yahay inuu shacabka dhageysto. 1 sano baa noo haray, ballanta aad noo qaaday oo tiri waa inay dhageysanayaa, 1 sano haddii aad kaga dhabayso inaad na dhageysato waa naga badan tahay. Ugu shaqay ummadda si daacad ah, ugu shaqay ummadda inaa iyaga la tashato, hayay noqon kadar oo dibigal oo koox xor leh aan loo gelin oo aan ummadda aan dan wadin. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa warqaddii guurtidu soo saartay bay ku caddahay in aanu
shirkaani wuxuu ku saabsan yahay. Waxaan leenahay marka waa in la saxo goobaha laga codeynayo iyo xuduudaha degmo walba waxa ka codeynaya deegaankeedii. Goobaha laga codeynayana waxay yaqaan dadka deegaanka u ah, waa in dib loogu noqdaa dadka deegaanka u ah, degmo walba guddoomiyaheeda iyo cidda lagala tashanaya cid taqaan inay noqoto, sida loo codeynaya ay noqoto. Hal xaaraani nirig xalaala ma dhafo. Waa in waxa aynu u gudbayno oo uga gudbayno wixii hore oo qoraysu dhiibka ahaa waa inay noqotaa si xalaala oo cad. Madaxweynuhu horeyba ugu maahmaahay xalaal iftiin baa la qashaa. Xalaal iftiinkii la qalanayay baanu kaa sugaynaa. Sanadka noo horey aad noo ballanqaaday inaad tashiga ee shacabka ku shaqaynaysana waa kaa sugaynaa. Khulaasatu qowl, deegaanka Boosaaso waxay ka soo horjeedaan warqadda iyo qaabka wax ugu qoran yihiin. Sidaa marka wax laga bedelona diyaar bay doorashada u yihiin. Hadday sidaa ku socotona dhammaan iyaday waxay xambaarsan tahayba waanu ka soo horjeednaa. Deegaan heerkaasu leeyahayna ka dhicmayso sallallahu calayhi sayyidina Maxamed waxa xusuusan. Waxaan taageeraynaa oo soo dhaweynaynaa doorashada qof iyo codka ah. Runtii waa lagu farxay haddii la yidhi waxa laga guurayaa 66 iyo maxay ahaytay doorashadii lagu qaybsanayay qabiilka ku salaysnayd baa laga guurayaa. Runtii shacabku aad iyo aad bay ugu farxeen. Waana soo dhaweynaynaa beesha dishiishana si xoog leh bay u soo dhaweynaysaa. Waxaan taageersannahay haddaanu nahay shacabka guurtida qoraalka ay soo saareen oo baaqa ah oo ay soo jeediyeen waanu ku waafaqsannahay waanuna taageersannahay. Waxa weeye qaladaadka lagu arkay warqaddii wasaaradda arrimaha guduhu soo saartay qaladaadkaasoo wajiyo badan lahaa oo ahaa degaano badan in laga tegey degaamo badan oo la buunbuuniyana ay jiraan kuwa isku qaldan oo dhowr meelood ku jira ay jiraan kuwa meelahay ku oolaayeen maaha meelo kale lagu magacaabay ay jiraan. Warqaddaas wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday qaladaadkeeduna aad iyo aad u badnaa waanu ka soo horjeednaa. Mana aha mid la qaadan karo. Waxa weeye doorashadu la soo dhaweeyey oo aan rabnaa waxa weeye waa mid xor iyo xalaal ah oo si xaqa ku dhacda oo ummadda Puntland u siman tahay oo nin waliba xuquuqdiisa helo. Haddii ay tahay mid dadka qaybna xuquuq dheeraada siinaysa qaybna xuquuqdooda aasaysa hadday tahay waanu ka soo horjeednaa. Laakiin hadday tahay mid xuquuqda dadka simaysa nin walibana uu xaqiisa iyo doorkiisa helayo seejooyinkiisa helayo codayntiisa helayo dadka uu rabo inay metelaan si xora oo xalaala oo loo simaya loo soo dooranayo waan soo dhaweynayna waana taageersanahay. Wixii intaa ka soo horjeeda oo qaldanna waan ka soo horjeednaa. Sidii hortayba loo sheegana waxa weeye haddaan la sixin waxyaabaha ay qaladay wasaaradda arrimaha guduhu oo qoraalka ku qoran qoraalkaasoo aanu ognahay xataa in lagu hawlgalay oo la bilaabay oo guddiyadii la diray oo ay beri shaqo bilaabeen aanu la socono haddaan wax laga bedelin oo la sixin beeshu ka qayb qaadan mayso doorashada mana soo dhaweynayso. Wax xaq darraana lama soo dhaweeyo mana soo dhaweynayno. Haddii la saxana doorashada diyaar baanu u nahay. Dambaana noogu jirta doorasho qof iyo cod ah oo waa wixii la sugayay. Warkayagu wuxuu ku socdaa madaxweynaha Puntland waayo wasaaraddii u xil saaray haddii ay wax qaladay madaxweynaha iyo ciddii kale u xil saarta iyagaa laga rabaa wixii qaldamay inay. Waxaan salaamayaa intaan halka ummadda beeshaan isugu timi hadday tahay nin garboodka, cuqaasha, gabdhaha, guurtida iyo bahda saxaafadda dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanteena salaamka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib hadalkan war saxaafadeedkii halkaa laga akhriyay intii iga horreysay oo hadashay oo ku hadashay magaca beesha dishiishi se war saxaafadeedkaas ku cad yahay hadalka iyaguna ku cad yahay hadalka ay ku hadleen oo ah maanta ku suntan soodinta wasaaradda arrimaha gudaha warqadda ka soo baxday oo ay shaacisay oo tii waxa warqaddaas lagu sameeyay waa soodintii gobollada iyo degmooyinka lagu xadiyay xadayntii ama soodintii ama soorimo si kastaa loo akhriyo. Warka laga soo saaray oo ah mid aan jirin
wadadii saxda ahaydna loo marin. Haday tahay gobolada beeshu degto dhamaan intay ka kooban tahay deegaanka aan meel kale ahayn, taasoo wax badani ku jiraanin oo la ogyahay. Haday tahay kilomitirkii oo isburinaya, haday tahay jahooyinkii wajaha jahaal haysata aan jirin ama hal jaho la mariyo, haday tahay sida la sheegay dhul jiray ama hadda jira oo laga tegay, haday tahay meel aan jirin oo lagu soo daray, arrintaasoo aan loo marin sidii wax lagu qori lahaa, lagu soorinta lagu samayn lahaa, haddii dhigna aan lagu soo samayn, maxaa ku sheegay dadka joogana aan lagu warsan, xogna aan lagu salayn, tahay mid la iska qoray oo meel laga galay. Mid la iska qoray haddaanay ahayn, dee waxaa meesha ku qoran dadka wax qoraya. Arrintaasaa uma dhacdeen, waxa la xarafka ayaa dhigay iyo xalayaa bariday waa la isweydiiyaa. Marka xarafka hadda ka soo baxay wasaaradda arrimaha guduhu, iyadoo aan la tashi ka samayn, ayay sidii ku shaacaysay. Mana oran oo warkeena meel kalena kama laabin oo warkoo annaga nagama soo bixin. Marka sidee ku cayay warkaas weeda ka soo baxay, waxaanu ka hadlaynaa warkaa qaldan inaanu sax ahayn. Waxa weeye soodintu waa sumad, xoolahana sumadaa lagu kala socdaa. Soodintu iyada wax kala soocaysa, waxay kala soocaysaa gobolkii iyo degmadii, waxay kala soocaysaa labada goob ee meesha isugu yimaadaan. Haddaan waxbaba kala soocayna, wax isku dhex jiraanin, maxaa lagu codayaa? Taasoo baa ka turjumaysa hadalka iyaga ah, annagu inaanan diidanayn qof iyo cod, laakiin waxaanu doonaynaa qof iyo cod loo maro dariiqeedii saxda ahaa oo loo mari jiray oo loo maro. Qof iyo cod aan indhala'aan ahayn, qof iyo cod aan iska socon, laakiin qof iyo cod nin walba xaqiisii u leeyahay oo nin walba geedkii hoos jooga loogu imaray warqadda ku ridaayo, laakiin dagaamo la isu raraayo oo maxamgaranaysa aan salaysanayn. Sidaa darteed, maadaama wasaaraddu arrintaas ay ka soo baxday, aanayna cidna dib u soo celin oo oran wixii meesha ka dhaca la soo soco aanay oran oo wax shaqa aanay ka muujin. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dowladda, arrintaas oo si waddanka doorasho uga dhacdo aanay caqabad u keenin, waa inaa arrintaa wasaaraddu ay ku kacday falcelin ka samaysaa oo shaqadaa nimankaas ku celisaa, ama adigu fiitoogaaga u isticmaashaa. Maxaan ku sheegay wasaaradda cid kale oo ka shaqayn karta keento. Intaa marka haddaan ka gudbo, haddii marka wax la saxo oo sidaas degaamada ay wax lagu saxo, marka haddii ogasho diyaar baan u nahay inagu doorashada qof iyo coda. Laakiin haddii arrintu sidaa ay ku socoto, dhammaan meeshan degaamada ay digto intay ka kooban yihiin, kama qaybgelayso, codna kama bixinayso. Intaanu dowladdu sheegayna intaa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daljoog warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso. barnaamijku waa caawiye Daljir, wuxuuna idinka imaanayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Galkacyo. Barakacyaasha ku nool kaamamka ku yaal degmada Dayniile ayaa waxaa saameeyay roobabkii saaka ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaba warbixinta waxaa sii anbaqaadaya wariyaheenna Cabdiraxmaan Waaberi. Roobabkii xalay ilaa iyo saaki ka da'ayay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ku diirsaday dadka iyo duyada, maadaama maalmihii lasoo dhaafay kuleyl ay dareemayeen shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, roobabka ayaa waxay saameeyeen qoysaska danta yar ee ku nool kaamamka ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qoysaskan ayaa waxay ku nool yihiin guryo ka samaysan cooshado, kuwaasoo aan celin karin dhibicda roobka iyo qabowga habeenkii dhacaya. Qoysaskan ayaa markii hore waxay ka soo barakaceen qaybo ka mid ah gobolada dalka oo ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab, kuwaasoo soo macin biday inay soo gaaraan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kaam lagu magacaabo Hiiraan. Guddoomiyaha kaamka Hiiraan, Hani Cabdullaahi Faarax, ayaa Daljir u sharaxaysa xaaladda ay ku nool yihiin qoysaskaasi, dhibaatooyin kala duwan ee xilligani haysta, iyo haddii ay jiraan gurmad soo gaaray qoysaskani. Walaabo dadku aan taakiin gurin kartaan kasoo qaxeen meelahan shabeelo dhexay shabeelo hoose meeshtaan roobku iskiga da'ooya. Alxamdulillah, wuxuu ilaahay keena waaye uu iskiga da'ooyaa roobka. Haye, dhibaatooyinka kala duwan ee xilligani haysta qoysaskaasi maxaa ka mid a? Dhibaatooyinka waxaa ka mid a ma haystaan hooy, ma haystaan dhaqaale ku filan oo cunno ma haystaano, ma haystaan musqulo, ma haystaa goob caafimaad. Intaasoo dhan hadda waxaa uga sii daran wax loo cunay loo qabaaye, ma haystaan hooy ay roobka da'ay ay ka galaan. Waa gartay, maxay noloshooda ku dabiraan qoysaskani? Waa dadka dagaalada hadda ugu dambeeyey oo ka imaaday xawaaliyey Basro ah ugu badan dadka meesha hadda joogo. Waxaan anaka aan dukaaman ugu qaadno siino unbay noloshooda ku dabiraan. Magaalada ma fahansano oo macniga magaalada ma dhacsano, aday magaalada ka qaraaban lahaayeen meel aadaan ma yaqaaniino.
marka waxaan ka dukaamada ugu soo qaadnay intii magaalada ay ka fahmaysiin bal ku sii joogo hay'adaha gargaarka ay naga soo gaarayaan ku sii joogo aan dhahno bay haystaan bis qoysaska halkaasi degan kuwa horay u imaaday miya mise kuwa kasoo barakacay abaarihii iyo colaadihii ka dhacay dalka dadka hadda soo barakacay waa dagaaladii hadda ugu dambeeyey xawaadmey iyo basro iyo dhulkaas mahabay iyo hadda ka socday ugu dambeeyey oo soo barakacay waa dad waa gartay dadka ay abaartu saameysay qayb ka yimid mise waa dadkii dagaaladii dhawaan ka dhacay sidaa tilmaamtay halkaasi soo gaaray dadka hadda anaga kama soo gaaray dadka ay saameysay waa dagaalada barakacayaasha ay saameysay waa farxad qoroon Allah naxariistay dhimashadii dadkii hadda ka dambeeyey janaaka ugu dambeeyay farxaan galaashii siinay dagaalada dadka ka soo qaxay waa ay qoysaska abaartu ku saameysay gobolada dalka kaamuka ma soo gaarin miya mise waxay ku sugeen kaamuka kale halkaasi ku yaala qofka ka horeeyay bishii adiga 9aad ee imaadeen dhamaadkeedi laakiin hadda bishan 10aad ku dhex jirnay imaadeen sama waa gartay marka way isku jiraan qaar barakac oo abaara iyo barakac oo qax ah hay qoysaska halkaasi degan sidee isugu jiraan bal sharaxaad naga sii waayeela caruuro dad xaaladahooda bal ka waran sida ay yihiin walaa waa dad maatay ah waa dad waayeelo iyo caruur iyo dumar isugu jir waaye dad qaarkood aan shaqaysan karin ku jiro xeerheedba waxna aan haysanin magaaladana ku cusub oona kala garanayna maanta dadkii magaalada joogayaba la waxay qabtaan ay keenay waaba dad magaalada ku cusub maanta waxay ka qabsan karaan hawl yaraatay ma jirto micnihii ma fahamsana waa inda go'an meesha la keenay turiin oo ilaahayna waxay ku badbaadi marka laga soo tago xaaladooda noloshooda waa sidii caruurta xaaladda ay ku sugeen dhanka caafimaadka oo kale ma helaan daryeel caafimaad booqasho ma ugu yimaadaan hay-adaha samafalka ama maamulka gobolka banaadir waxay miili noo imaaday anaga hadda maan arag laakiin waxaan jeednaa dadka xanuunsan oo kale dadka tabaryarada heesa oo kale MCD nagoo dhow iyo maxaa la istaanka daymiile oo loo raacayo bajaaj hal door ay kugu geynay marka mana awoodaan dadka anaka qaadnay geyna mooga qof ay sidood u tegi kara maaha maxaad u qabateen idinka maadaama gudoomiyihii kaamka adiga aa tahay anaka kay karaan keena oo qaban karna waa qabanay bil aadana askarnahay anaka nafteena waa dad maxay wata ulan u kareynaa mashquulaan u sameynaa hooye markaas oo ay kusii sugaan laakiin anaka sid karinaan u sameynaa karaankeena intaas wax kala qaban karna mala inaan haydii u tagno maxay wata aan u sheegno baahideedii aan ka warbixino hay-adaha samafalka ama dowladda soomaaliya wax gargaar oo soo gaarsiiyey miyaa jira intii halkaasi ay ku sugan yihiin qoysaskani may hadda wax weli gargaar ama hay-ad ha noqoto ama dowladda ha noqoto weli wax gargaar oo soo gaar maheno dadka iska dhibaataysiin roob ku da-ooyo way baahan yihiin qof baahano haddan roob ku da-ayo dhibaatihiisa mid lagu sheegi kara maaha sidoo kale hani cabdulaahi faarax gudoomiyaha kaamka hiiraan ayaa ugu baaqday dowladda federaalka ee soomaaliya iyo hay-adaha samafalka in gurmad bini aadinimo oo deg deg ay la soo gaaraan qoysaskaasi wallaahi horta ilaahay inoo xidkaa dad deeqo gacantaadi gacan allaa lagu dhargaa laakiin waxaan codsanaynaa ilaahay ka fikow inay dadkaas masaakiinta ah oo caruur dubi waxay jecelyihin sida caruurtooda ay ku nool yihin o kale inay u noolaadaan sida ayaku waxay cunaan kale inay waxay cunaanay jecel yihiin laakiin danaa dadka meesha keentay oo kasoo qaxeen gurigoodii hooyigoodii waxay ku qabeenba banaankaasay tuuri yihiin rookiya ku da-aya qaboogiya oo dheer qoraxa oo dheer waxay cunaan ma haysaan baahiya oo dheer marka dowladda waxaan ku codsanaynaa iyo hay-adaha gargaarka islaamiga inay dadka wax la soo gaaraan qaybo ka mid a degmooyinka gobolka banaadir waxaa kusoo barakacay qoysas badan kuwaasoo kasoo cararay abaaraha iyo colaadaha ka jira qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Waabir warbaahinta Daljir Muqdisho wahagaag xaggee ku dambeeyey dhismihii garoonka kubadda cagta ee degmada Baran ee gobolka Sanaag Faadumo Degan Daahir ayaa faahfaahinaysa 24kii iyo 25kii bishii August markii ay soo idlaadeen ciyaaraha maamulka Puntland ee 9ka gobol ay isku arkeen ciyaar qurux badan dadaalo macallimiintu ay sameeyeen iyo wasaaradda ciyaaraha oo hadafkeedu ahaa sidii tabashalaan iyo nabad qab ciyaarahanadu ay ugu laaban lahaayeen goboladii ay ka yimaadeen dadaal badan kadib 24kii bisha ayaa koobka gobolada Puntland Highland dhahar u galbisay
intaasi kadib sanaago kamid ahayd goboladii ciyaarahanada wanaagsan soo bandhigtay ayaa baraha bulshada waxa ay ku shaaciyeen September olole lacag loogu ururinayo sanaag stadium kaas oo ay doonayeen in lagu dhiso garoon ay ku marti qaadaan dhamaan ciyaarahanada iyo ciyaaraha maamulka Puntland gudoomiyaha gobolka sanaag Saciid Badmaax ayaa 7/9/2022 waxa uu magacaabay gudi ka koobnaa 13 xubnood oo gudoomiye looga dhigay Axmed Cabdalla Tigana gudiga ayaa waxa ay bilaabeen qabashada lacag ururinta bilowgee lacag bixinta qofkii labaad waxa uu noqday Maxamed Maxamuud Hagar oo kamid ahaa qurbajoogta gobolka Sanaag waxana uu bixiyay oo akoonkaasi uu ku shubay sida ay nala wadaageen gudigu $2,000 oo uu ugu tala galay in garoonkaasi dhisitaankiisa ay qayb ka noqoto ka gadaal intaasi qurbajoogta Sanaag ka soo jeeda iyo dhamaan dadka deegaanka ayaa balan qaaday inay bixiyaan kharashaad garoonkaasi lagu dayax tirayo iyagoo qarkood bixiyay sida idin muuqata haatan garoonka Sanaag ayaa ah garoon dayax badan uu ka muuqdo oo ilaa haatan sugaya dayac tir wanaagsan dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Sanaag waxay isweydiinayaan halka uu ku dambeeyay ololihii garoonka Sanaag lagu dhisi lahaa xiriir badan oo aan la sameeynay qaybaha kala duwan ee isugu bahoobay in garoonka ay dhisaan oo lagu magacaabay gudiga garoonka Sanaag Stadium ayaan ka jawaabin ololihii ku bilowday dardarta iyo dadaalka muuqda ayaa u muuqday mid laga dhigay qowda maqashi waxna haw qaban gudahaana waa igantaas barnaamijka caawisnaa caawi daljir barnaamijka aniga Cabdi Nasir Ibrahim Maxamed ayaa idin soo jeedinaya xarunta daljir galkacayda ka imaanay waxna kala socoteen dhamaan muujadaha FM ee ku baahsan dowlad uu galmudug Jubaland oo deegaanka Soomaalida xeebaha Yemen iyo Cumaan idaacadaha baa wadaagtay si Soomaali American Radio ka yeel way wajada 101.7 FM dalkaas Mareykanka radio jirriban oo degmada jirriban radio xarfa oo degmada xarfa barnaamijkan barnaamijka xigeenteer ku kulmi doona waxna idinkaga tagayna sidaas iyo caawis wanaagsan.